labadii xogayaan u kala wareejinayna shaqada een xogayaha hore shirmalka garaadaadan iyo xogayaha hoose guulada axmed abdullahi isaguna saxiixi doono xafladdan lagu kala wareejinayay sida sheekh axmed sheegay xogeyihii hore iyo xogeyahan dambe anigoo sugaynin magacyadooda oo saaxiibkay uu intaa iga kafaalo qaaday lagu kala wareejinayo madaxda deegaanka degmada iyo mas-uuliyiinta kale iyo shirkaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaana leeyahay waxaa lagu ducaystaa marka yacnihii waqtiyadan oo kale ama xilli la kala wareejinaya ama sannadada labada sannad ay isweydaaranayaan waxaa la yidhaha ilaa sannadkii hore hirdidiisaanu kaa magan galay ka dambena haraasidiisaanu kaa magan galay waxaan leeyahay labadaa xogeye ilaahay kii horena xilkiisii hau barakeeyay intii uu maamulayay kanna ilaahay hau barakeeyay xilku ku soo wareegay bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam اللهم صل على سيدنا محمد مركه الى الله سبحانه وتعالى ومهدنقينا مركه خيغه وحنا مهدنقيا دمان كسو قيب غلياشا مناسبه تن حلوريجينتا اا ugu horeeyay gudoomiyaha degmada gudoomiyaha ku xigeenka shaqaalaha odayaasha deegaanka warbaahinta dhamaantii waxa leeyahay waa mahadsantihiin waxa kale oo soo dhaweynaya xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada oo si niyadsamiyo ugu wareejin doono insha allahu tacaala ninka la yidhahdo guuleed axmed abdullaahi waxaan ku leeyahay kusoo dhawow deegaankaagii una shaqee dadkaagii waxaan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada si wanaag mudane cabdillaahi aadan cabi muddadii aanu soo wada shaqaynaynay oo labada sannadood ahayd muddadaasoo runtii si fiican aan uga wada howlgalnay shaqooyinkii naloo igmadeeyay degmada sidoo kale waxaan u mahadnaqay isla maamulka guud ee degmada waxaan u mahadnaqay waaxda shaqaale weynaha degmada Sabunaag meel kastoo sheegan oo runtii qaabeyn fiican iyo dib u dhis weyn aan ku sameeyay intii aan joogay degmada sidoo kale waxaan u mahadnaqay dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Sabunaag kaamamkooda simada maamulkooda iyo madaxweyne Jabo waan wada mahadnaqayaa muddadii aan joogay sidii fiicnaad aan u wada shaqaynay runtiina waxay ahayd waqti waxay ahayd waxbarasho fiican bay ahayd ama waxay ahayd waay aragnimo fiican inaan ku qaato deegaan aan ka soo jeedo inaan dowladnimo ku matala waxay ahayd waxbarasho iyo waay aragnimo fiican bay ahayd muddada labada sanadood ee aan joogay degmada Sabunaag ma waxa weeyaan goor gaaban hadalkeedna gaaban waxaan ku soo koobayaa waxyaalihii qabsoomay intii aan joogay degmada Sabunaag intii aan joogay degmada Sabunaag oo dhowr qodob aan ka taabanayaa waxaan degmada joogaa anigu waa laba sanadood oo malaa muddo bilala laba sanadood waxyaalaha degmada ka hirgeliyay waxaa ka mid ah waxaan sameeyay miisaaniyadda degmada oo aan la samayn waqtigii ugu horreeyay muddo saddex sanadood ah miisaaniyadda degmada oo labadii sanadood muddo qiimo gaar lahayd kii dhammaan soo qaadanaya waxaan gaarsiiyay 1,890,000 oo Soomaaliland ah waa 1 bilyan oo loogu adeegay dadweynaha iyo adeegyada iyo baahiyaha asaasiga ee degmada ka jira runtii maalintii degmadu sanadkii 18-kii miisaaniyad meel ahayn 17-kiina may ahayn 16-kiina may ahayn 15-kii ayaa ugu dambeysay sida ku qoran liiska sanadka inta sanadka ay oftatay sanadka ay ontatay bay ku kala qortay wasaaradda arrimaha guduhu sanadka aanay miisaanid xareyn sanadka ay xareyso degmadu ayay ku kala qortaa marka labadii sano ee joogayba anigu labada sano miisaanid way iga xarootay waxa kale oo ii hirgashay inaan sameeyo nidaamkii cashuuraha ballaarinta degmada markii aan imi waxa shaqeynaya shan kantarool imikana dhowr iyo toban kantarool ilaa 12 kantarool oo cashuuraha lagu qaado ayaa ka shaqeeya degmada Sabunaag waxaa kaloo hirgeliyey cashuur sanadeedka ama cashuurta hantida maguurtada
وأن هرا لوجد هير جرين دمج السبب ونعني تيجي شرتي تاسو وتشدد الكوباد وكل هاي كل هاي إنا هاي إن دخلي أما دكارا لقى هلا وقرأنا هاي إن أي هاي إن عن هير جريو دولت نمد عن برودت كديجا إنك ميجا خد لكن يسي دولت ماش سيستم كدولت وجد شري لها وحا إن ديجا ما فربضن بنا أرث تسكير كشيء بلوقار باكمي دا لبيس سجالا كمي دا بلشرا كمي دا غاز باكمي دا بدروناك باكمي دا xirfada kamida meelo kale oo meegaaya kamida eba kamida ee xarunta digbadeedo laftid waa kamid maan aad iyo aad bin mahsantiin macallin ahmed gudoomiyaha digmada gudoomiyaha ee tuula ee damaan marti sharaf taalka soo timi xukayaha aad iyo aad bin mahsantiin aan si weyn ugu mahadnaqaya ama u sii sabootayaa xugayo hore salmaanka garaad sharmaarke garaado runtii ahaan in firfircoon muddo laba sano iyo siyaad ah ka soo shaqeeyay degmada Sabunaag runtii loolan karo qof firfircoon oo aan calool ku sid lahayn oo aad ayuu ahaa aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa inuu miqaamka uu taagan yahay meel ka sareysa asagana gaarsiiyo waxa kale oo halkan ka soo dhaweynaya xogaha cusub ee degmada Sabunaag guuleed axmed cabdillaahi aqoonyahanka si weyn baan kugu soo dhaweynayaa xukayaha degmada runtii degmadan oo baaxadeedu aad iyo aad u ballaaran tahay min ina qarboosh Hargeysa u jira 12 km iyo Balli Ugaad iyo 29 ilaa Diinqal waxaan oran karaa waa degmada ugu ballaaran degmooyinka gobolka Murugo Jeex gudoomiyaha xigeenka degmada Sabunaag taliyaha degmada Sabunaag taliyaha xigeenka xogayaha hore xogayaha cusub odayaasha deegaanka ee shaqaalaha degmada marti sharafta kale salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhamaantiin aan waa madal maalinteeda leh oo qurxoon waxa weeyaan sagootinta xogayaha hore degmada Sabunaag mudane sharmarka garaad aadan iyo soo dhaweynta xogayaha cusub ee degmada Sabunaag mudane garaad axmed cabdillaahi madaxweynaha inta sidii arrintii markii koowaad waxaan leeyahay xogayaha hore aad iyo aad baad ugu mahadsantahay muddadii aad soo shaqeysay aad degmada Sabunaag u shaqeysay dadkaaga deegaankaaga qarankaaga baad u adeegtay ilaahayna ha ka abaalmariyo xogayaha cusubna waxaan leeyahay ku soo dhawow degmada Sabunaag xil culus iyo shaqo culus baad u diyaar garoobaysaa waxaad u diyaar garoobaysaa hawl culus oo degmada Sabunaag oo hawsha xogayaha fulinta degmada Sabunaag ee dawladda hoose hawsha insha Allah ta'ala waa haweeyaan waa hawl miisaankeeda leh kulli macallimiintiina way ku joogaan dadka ku tusi doona ee ku tababari doona ee gacmahaaga ayaan noqon doonaa baalashaada anaguna